usoo dhawaada warka galabnimo calan sida media fadlan hadii aanu cusubtaa subscribe saar gambeelka furudda wararka ugu dambeeyay waa galabnimo talaada ah qodob xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan dala joog fadeexad culus madaxweyne farmaajo oo magacaabay agaasimo cusub oo waaxda diiwaangelinta doorashooyinka qaranka islamarkaasna nin horey qaranka soomaaliyeed u dhacay oo la goostay sirta dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan hay-adda NISA islamarkaasina ID-ga diiwaangelinta ee qaranka sameyn jiray ayaa iminka dib loo soo celiyey islamarkaasina la doonayaa in doorashada lagu adeegsado ninkani oo IT-ga ku takhasusay haystana dhalashada dalkaasi Norwayn ayaa waxaa la leeyahay xil sare ayaa loo magacaabay sida ay calansida meedia u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne farmaajo ayaan ku ogaanay in loo magacaabay agaasimaha waaxda diiwaangelinta cod bixiyayaasha doorashooyinka 2022-2023 Mukhtaar Xuseen Maxamed Qoraanse oo horey uga tirsanaa NISA madaxa maamulka iyo maaliyadda laakiin ka baxsaday NISA bishii Oktoobar 2019 una fakaday dalkaasi Masar kadibna cafis uu fidiyey madaxweyne farmaajo ayuu ku soo laabtay bishii Maarso 2020 maadaama uu gacanta ku hayo sistemkii National ID nidaamka aqoonsiga ee qaranka. Mukhtaar waa nin haysta dhalashada dalka Norwayn waxa uu ka tirsan yahay xarakada Ictisaam wuxuu ka shaqeyn jiray jamciyadda kafaala ee Sheikh Maxamed Idris waa xirfadle IT kuna takhasusay jebinta iyo dhicidda xogagta IT sida daraaddeed ayuu farmaajo u arkay inuu yahay qof aan laga maarmi karin xilliga doorashooyinka sidaas ayaana isbuucii tagay loogu magacaabay xafiiskan cusub oo toos u hoostagi doona filla Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo Mukhtaar wuxuu ku dhashay magaalada Goldogob sanadkii 1978 hooyadiis iyo walaalihiis waxay ku nool yihiin magaalada Boosaaso shaha ayaa ah in diiwaangelinta laga ilaaliyo muwaadiniinta mucaaradka ku ah farmaajo oo la diiwaangeliyo oo keliya muxaafidka arrintaasi oo dhaawici doonta doorashooyinka soo socda ee 2020-2021 si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa aad u adeegsan doona madaxweyne farmaajo islamarkaasina xafiiska filla Soomaaliya uu ka shaqeyn doona islamarkaasina keliya waxa uu diiwaangelin doonaa dadka taageersan madaxweyne farmaajo iyo dadka lasoo ijaartay islamarkaasina doorasho qof fiicod ah markii la qabto dhammaantood dadka wax dooranaya ay madaxweyne farmaajo ugu shubaan sidaa sawirka ku aragtaan ninkan ayaa horey u baxsaday islamarkaasina si weyn loo doodoonayay kadib cafis madaxweyne ayaa loo fidiyey sidaas ayuu dalkana kusoo laabtay inta badan wararkii hore ee 2019-ka Oktoobar ayaa waxaa la sheegay in 2000 in ka badan oo sir ahi oo hore u qaatay oo haysay hay-adda NISA ee qaranka si kastaba ha ahaatee nin horey dalka u qayaanay islamarkaasina qaranka xogtiisii hore u dhacay ayaa iminka la doonayaa in lagu adeegsado doorashooyinka soo socota dhinaca kale xog xasaasiya dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir oo hal shuruud lagu xiray shaqadooda waxaa lagu sheegay wejiga labaad ee heerka hubinta adeega adag ee shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadkani ka bilowday xarunta dowladda hoose ee Xamar dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diray inay xarunta keensadaan oday dhaqameedka beesha iyo xildhibaan ku matala baarlamaanka Soomaaliya si loogu qoro damiin buuxda shaqaalaha ayaa hore loogu qoray magacyadooda nabadoonadooda xildhibaanadooda matalaya iyo dadka damiinan kara waxaa hadda bilowday inay xarunta keeneen xildhibaankooda iyo oday dhaqameedkooda qaar ka mid ah dadkii geeyey oday dhaqanka iyo xildhibaanka oo isla socda ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanka uu saxiixay warqad uu dusha ku saaranayo wixii ka yimaada muwaadinka uu matalo islamarkaasina uu shaqayn karo dowladda hoose wararka aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar ay diideen inay xarunta tagaan halka qaarkoodna ay ka meermeerayaan taasi oo halis gelin karta shaqada muwaadiniin badan oo hadda u shaqeeya dowladda hoose tan iyo markii qaraxa lagu dilay allah u naxariistay duqii hore ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir injineer Yariiso waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir waxaana sidoo kale aad loo baarayaa shaqaalaha gobolka soo galaya iyo kuwa ka baxaya dhinaca kale koonfur galbeed oo shaacisay saddex qodob oo hortaagan kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada koonfur galbeed ayaa waxaa lagu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada kuwaas oo loogu sheegay inay is-hortaag ku sameeyeen shir dhexmari lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka qoraalkan uu ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo lasoo dhoodhoobay sidoo kale koonfur galbeed ayaa shaacisay wadahadallada labada dhinac loo saaray guddi gaar ahi oo ka doodaya ajandaha shirka goorta iyo halka lagu qabanayo koonfur galbeed ayaa intaasi ku dartay in guddiga ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin ajandaha shirka goorta iyo meesha uu shirka ka dhici doono ugu dambeyntii war ka soo baxay madaxtooyada
dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay martigelinta shirkaasi. Shirarkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa muddo hakad ku jiray sabab la xiriira khilaaf u dhexeeya filo Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland. Federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarsareysa oo laba qayb u kala jabay, Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare Khayre isku ra'yi noqday dhanka doorashada, farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mr. Mursal ayaa isku tiim noqday kana soo horjeestay qorshaha ay doonayaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisad ayaa ka dhalatay madaxdaasi sare. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ku aragtay noqday ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre marka ay noqoto habka loo wajahayo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkan, isla markaasina dhammaantoodba ay kala ra'yi noqdeen labalaba ayay u kala jabeen. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah aqalka sare ayaa soo jeediyey in wada tashiga la xiriira doorashooyinka heer federaal ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedyada dalka saamilayda siyaasadda baarlamaanka iyo xukuumadda dalka Soomaaliya. Qabashada doorashada heer federaal waxaa looga maarmaynin, ayuu yidhi, in wada tashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo daneeyayaasha siyaasadeed si loo helo qaab raalli la isaga yahay oo doorasho lagu galo, ayuu yidhi Senator Cabdi Xaashi, ahna guddoomiyaha aqalka sare. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu arrimahaas ku faahfaahiyey, isla markaasina filo Soomaaliya ayaa wadnaqabad ku noqotay qoraalkaasi. Aragtidan ayaa sidoo kale ah tan uu qabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hase yeeshee ka duwan tan madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. Farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyada ay wakiilo ka yihiin xildhibaanadooda, sidaa daraaddeedna iyaga iyo mucaaradka aan lagala tashanaynin arrimaha doorashada loona madax banneeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga ayaa ku xiran filo Soomaaliya sida la rumaysan yahay, isla markaasina halkaasi ayay go'aan walba ku gaaraan. Dhinaca kale, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa shalay kulan albaabada u xiran yihiin ka yeeshay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kuna kulmay hoyga Cabdi Xaashi ee Muqdisho. Kulankaasi ayaa wax faahfaahin ah aan laga helin. Dowladda ayaa u muuqata inay u kala jabeen madaxweyne iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo dhinac ahi, Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare oo dhinaca, isla markaasina isku ra'yi ahay. Si kastaba ha ahaatee, aad ayay ugu farxeen dowlad goboleedyada iyo mucaaradka haba ugu weynaadaan labadii hore madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasina ay qabaan in dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada dowlad goboleedyada dalka ay iswada hor fadhiistaan, isla markaasina laga tashto. Ra-iisul wasaare Khayre iyo Cabdi Xaashi ayaa doonaya in dhammaan dhexda la dhigo, halkaasina doorasho raalli la iska wada yahay lagu qabto. Farmaajo iyo Mr. Mursal ayaa gooniha, isla markaasina Farmaajo waxa uu ogol yahay in guddiga doorashooyinka loo deeyo, isla markaasina gebi ahaanba saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka aysan wax shaqo ah ku lahayn doorashada qaabka loo qabanayo. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay waddanka ka difaacayso shirkaddii hore loo oriyey ee DP World, isla markaasina waxaa afka furtay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Ciise Cawad, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya, ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, taas oo weli maalgashi ka wada gudaha Soomaaliya. Mastar Cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkaddaasi oo horey ula wareegtay degadaha Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo Puntland uu yahay mid sharci darra, isla markaasina baarlamaanku ansixiyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in DP World ay khatar weyn gelisay midnimada Soomaaliya, isla markaana ay ku xadgudubtay dalkeena Soomaaliya. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay marar badan u samirtay shirkaddaasi, balse haatan wixii ka dambeysa ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay dalka ka difaacdo shirkadda DP World. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxayna khatar gelisay midnimada dalkeena, welina ma joojin faragelinteedii, waa samirnay, samirkuna xad ayuu leeyahay, waxaa diyaar u nahay in aan ka difaacno dalkeena si la mid ahi cid kasta, ayuu yidhi Cawad. Shirkadda DP World ayaa horay dalka looga mamnuucay kadib go'aan ay bishii Maarso sanadkii 2018 ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse waxaa jirta in weli ay maamusho degedaha ku yaala Berbera iyo Boosaaso oo ay heshiis hoose kala gashay maamulka Soomaaliland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Mastar Cawad ayaa ugu dambeyntii si carar leh ku sheegay waa inaan dalka ka difaacnaa DP World oo iminka arrimaheeda si hoose u wadata.